مرحلة سدحاد أيان بلابي دونا أو أه أودينتا إيا سحنتا سوجي لما وحكا بدل كدستورك مرحلة داس مرحلة سدحاد الليرة وحكا بلابتا إن مرحلة سدحاد ومرحلة أودينتا إيا سحنتا سوجي لما وحكا بدل كدستورك وحين قبل لابتا إن لوقي بي نقل كسوجي لما وحكا بدل كمدن بيستا حبناها لبدا أقل برلمان كفدرالك الصومالي ماسي قبل لابتا مركا وحرب مدريال إنان لبدا قدي قدي كمدح بناني قدي كلا سعودك وحيكون مغيه إني إني نقل كمدن بيستا كسو شقيان كاسو كتر جمعية دودي هل كان كان عدي أفرتك عشو لصودافي waxaan ku dadaali doonaa waxaan la soconaa in mudanayaasha labada aqal ay qabaan oo mar walba aan dareemo guuxooda in aragtidooda aanu la taxgeli doonin waxaan si ilaahay og yahay oo ilaahay hortiisa uga soo shaqeyn doonaa aragtidina meeshii yareydo labada mitir ahayd ba la tagayaa marka sabab aan umada masiirkeeda aan si sahlan ugu qaadano oo mudanayaashi baarlamaanka oo Soomaaliya wakiiladoodii ah shacabka aragtidooda aanan ugu shaqeyn majiri doonto taas waxaan rabaa inaan assurances-kaas anoo magaca gudiga ku hadlaaya inaan idisiyo oo arrinkaas kalsoonidii yareyd oo habraaci kalsoonida dad yareyd oo habraaci ka dhalatay meesha laga saaro intaas waa muhiim mid labaadna xilibanada waxaan rabaa inaan xusuusiyo hadii mudane ama xilibanad ama xildhibaan uu ra'yi dhiibto ra'yiyo badanaa dhinac yaal marka hadduu ra'yigiisi waayo yaan aragtidii ahayd ra'yigeena lama qaadanayo yaa lagu dabaqeen ilaa ra'yiga jabtarka koowaad meeqa ra'yiyaa laga hadlay 500 ra'yi jabtarka labaadna bara toban kulan raayiya dhiibteen afarta ka xishoo la soo dhaafay ma meesha isla galaayaan isla ma galaayaan laakiin anagoo danta wadanka iyo ujeedada dastuurka dib u eegistiisa loo sameynayo saldhig uga dhigeyna marnaba ay yareysanaynin mudanaha aragtidiisa aragtideena gaaban inaan bini aadam nahay oo daciif nahayna aan meesha laga saareyn waxaan ku dadaali doonaa inaan saas u soo shaqeyno waxa jiri doona oo la iman doona sentiris kale sentiriskana qodobka labaad fakhradiisa labaad ee habraaca inuu idin hor yaalo waa jeclaa ayaa wuxuu leeyahay waxa isla meel dhigaya gudoonka baarlamaanka iyo gudiga la socodka marka gudoonka ayaan sentiriska iyo jadwalka shaqada marxaladda saddexaad aan aba soo go'aamin doona iyo gudiga marxaladda saddexaadna nuqulkii kama dambaysta oo aragtidiina ka turjumaya ayaan keeni doonaa waa maasintiin waa aad aan idinkaga mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha badan oo afarta ka cisho lasoo dhaafay dulqaadka iyo kartida iyo xilkasnimada ay mudanayaasha sharafta leh ay muujiyeen waa maasintiin kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.